زهت كل الطيور وزهت دنيا الحضور ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا أهلا وسهلا صحبة كنتم وأهلا ولنقل للجهل مهلا ذاك حفل الناجحين ذاك حفل الناجحين ألف مليون مبارك ربنا زدهم وبارك كلكم في المجد شارك نعم أجر العاملين نعم أجر العاملين بسم الله الرحمن الرحيم marka ma inta reer maadi tanayti isabta ee fasalka form 4 ke dugsiga may guud janne jabtarkii kana lamaato hay complex number isla may fiiriyane oo ay waan kaga multiplication and division of two complex numbers in polar form qab karno isku dhaw tiryaalka ka kan adana isku geeyo yoodan in jaran qab polar form in jaran ya fiiriyan marka may leeyaa madii oo isku dhufashada aan u roogno ee triyaka kan isku dhawaan iyo polar form in jaran mostly lama qaydi isticmaalan borodaytana qaydi leedta quotientana qaydi leedta madii isku dhufashadana qaydi loo isticmaalan isku qaybintana qaydi loo isticmaalan marka may leena qaybta hore oo complex number ku koowaad man qaadane complex number 1 ama z1 may limit aya polar form ka marni R1 into cos theta 1 plus I sin theta 1 complex number 1 ka kan haysada saaso kala kan 2 ama lamaad ay haysade R2 into cos theta 2 plus I sin theta 2 haa guys marku kulo bishada ku marayaan madis kulo bishada ma ilaana atiz z1 ono ko doon z2 may dhe equal le qiibta ku wadan in gaad r1 into cos theta 1 balas I sin theta 1 oo complex number ki ku wad eh ya ay ku dhawaan eh complex number ka lamaad oo siin nagalo R2 cos theta 2 plus I sin theta 2 hangas ko dhawaan wadoor may suubiyane labada mees ko dhawaan ee absolute values kaas ko dhawaan ama labada modulus ko dhawaan geebtan oo R1 iyo R2 labada ko dhawaan labada trika kan isaa soo kaliyoon isku dhawaan geebtu ku wado nagadaas cos theta 1 balas I sin theta 1 ay ko dhawaane qiibta lamaad oo nagadaas cos theta 2 balas I sin theta 2 anga soo dhawaan equal len R1 times R2 sidii ka gaadanay aan furfuraan markaa cos theta 1 cos theta 2 haddii ku dhaw minus yaase cos theta 1 times cos theta 2 cos theta 1 qaadi cos theta 2 ka dhawi waa cos theta 1 times cos theta 2 saaso kala cos theta 1 yaa ka dhawi I sin theta 2 ay baase I sin theta 2 times cos theta 1 kan san suubiyaan cos theta 1 qaadi cos theta 2 ka dhawi saaso kala cos theta 1 qaadi I sin theta 2 ka dhawi balas lan inta balas an ingaal balas de I sin theta 1 cos theta 2 adri ko lo meena gadaase I sin theta 1 cos theta 2 balas to I balas nas ko lawan balas lan in bas I as ko lawan I square y sin theta 1 ay ko lawan sin theta 2 ay ne siyaase sin theta 1 times sin theta 2 wala gudan bi bracket ka hiliidan equal le r1
عدل كلها R2 averaging at cos theta 1 cos theta 2 cos theta 2 plus I plus I sin theta 2 cos theta 1 plus I sin theta 1 cos theta 2 minus sin theta 1 sin theta 2 minus sama ku shaynay I square man lagu laytay minus 1 minus 1 gati sin theta 1 sin theta 2 lukadaw minus nagadaas sin theta 1 sin theta 2 yaani nagadaas yodo meilu wal isbedelan ku diyan marka adama inis j wal real inis j wal imaginary inis j equal r1 times r2 ay lamada into yalana cos theta 1 cos theta 2 han real y madama imaginary unit in line ay kala real a minus sin theta 1 sin theta 2 balas lana wal imaginary iska dardaran minus ubiane I sin theta 2 cos theta 1 balas I sin theta 1 cos theta 2 kan san soo biyaan markii oo dambeynta may weydiyaane r1 times r2 into yalan tamar kale fiiri cos a cos b amalo theta 1 theta 2 theta 1 booski a la ka jarta theta 2 no booski b la ka jarta cos a cos b minus sin a sin b nidaamka sin jarta ma yaraane cos theta 1 cos theta 2 minus sin theta 1 sin theta 2 balaasana tangeen soo biyan yana mayna gadaas nidaamkeena gadaas soo fiiriyan tan theta 2 b ak boos ga sheega jirta marka tan kaawayaan cos a sin b sin a cos b balaas cos a sin b ya jirtay ama cos a sin b balaas sin a cos b ya jirtay sin a cos b balaas cos a sin b ya jirtay eeda amarisiyana marka ayde sin a hanigaat booski a ay niga jara theta 1 cos b booski b ay ka jara theta 2 sin a cos b haysana balaas lana cos a sin b balaas I cos balaas cos theta 1 ama ayt isku madalay lamadiyo lamadu isku dhawan yihiin ayt banaan kale insheen I meerane cos theta 1 times sin theta 2 san soo biyaan marka equal le r1 iyo r2 isku dhawan yihiin r1 times r2 into tan marka meerane cos theta 1 cos theta 2 minus sin theta 1 sin theta 2 ma balaas lana ma isku mid keen I ta binaanka biyaan I sin theta 1 cos theta 2 hadii I lan geebi mayna gadaasayn cos theta sin theta 1 cos theta 2 balaas lana I cos theta 1 sin theta 2 I geebi yana mayna gadaasay cos theta 1 sin theta 2 kan san gidan ugu dambeynta maylana r1 haddii la ku dhaw r2 into yelana cos a cos b minus sin a sin b s kala hay cos a plus b booski a na ayinka jara theta 1 booski b na ayinka jara theta 2 cos a plus b sin ku bati balaas la marke inta may nyaale ay sin a cos b balaas cos a sin b na ay lahay sin a plus b lahay taasna sin meeraane booski a ayinka jara theta 1 bin ay niga jara booski oo theta 2 niga jarto waa marka qaydooyinka sin shall isticmaalana r1 times r2 into cos theta 1 plus theta 2 plus I sin theta 1 sin theta 2 la leey hadii in case mad ko option agata lamada oo absolute values ka inta isku dhaw theta yalka wal iska dare theta da koodi oo theta da lamaad iska daraas nidaamka san soo biyaan hadii la gaabi inta may haysanay r1 times r2 cos array koti c dele ku gaafsadaan imaginary unit ka hanigaad tan kala meelaan theta 1 plus theta 2 salaan markii
R1 times R2 sis theta 1 plus theta 2 haddii markii isu qaybinta ku dhawashada haddii la yiraahdo waa product of two complex numbers in polar form la matrixka kan haddii isku dhawo oo polar form in jira muhiimada haddii la hako absolute values kiis ku dhawaasti laawdum kuuray saaso kala argumentiska ama theta iyona iska daran min gudwaan markii isu qaybinta qaabka loo soo biyo iyo la isu qaybinka salaan samay in iska yiban tokadan atis ko dhawane division t isu qaybin division t iyo multiplication t wal wiim gishale madi multiplication t aad rogto argument iska leh the absolute values kiis ku dhawaas wali ku dambey argument iska yoon iska taraas madi ko rooshida la roogo madi isu qaybin t la roogan absolute values kiis iska yiyaas wali ku dambeyon argument iska shaajaraas saasan suubyaan hada tangan in gaad markan tiyaad ko rooshay tan isu qaybin Mayro leh Z1 yang give yaning Z2 ang give yan Z1 give tong haisen aning kat me haisen eh R1 into cos theta 1 balas I sin theta 1 lang give yan na Z2 me haisen eh R2 into cos theta 2 balas I sin theta 2 hanga shalaysan yon marka aan be fadaan inta aan isku dhawno lamada tirka kan isku dhawaan equal la noo tilaawdu ku horeeyt absolute values ka inis geeyaan qiibtu koobad ay haysan R1 oo absolute values ku complex number ku koobad aan geeyaan R2 hanin gaad marka aan seen isku geebsin yin walani baa intani ku dhawni marka qiibtu kor ah ay haysan cos theta 1 balas I sin theta 1 yang give yane cos theta 2 balas I sin theta 2 marka ma marnay division of two complex numbers hadii division geeto waa qormo jawaab ama fractional notation ayadoo muhiim ahay tii saaso kala ma isticmaalanay walalin ka soo kunyigeed kunyigeed isticmaalana sare iyo hoose ka sa ka dhawaan sareega qiibtan hoose ma haysane hooseha cos theta 2 balas I sin theta 2 kunyigeey shemeyna gaday cos theta 2 minus I sin theta 2 hoosey sareeba labadaas ka shal dhawe intan ma ilaha cos theta 2 minus I sin theta 2 wari ku dambey goos kaningir aan ku shal shaqeyna meerana equal qiibtu koowaad R1 lang gibi R2 kaasas ning haway sareen sareey ku dhawaan hooseyn hooseey ku dhawaan cos theta 1 meelana cos theta 1 balas I sin theta 1 otan eh aysa toosen kadiyase cos theta 2 balas I sin theta 2 yakoo dhawaan lang gibi and give yani cos theta 2 balas I sin theta 2 og give toos eh loku dhawi cos theta 2 minus I sin theta 2 angas kudu wana marki equal le R1 lang gibi R2 uskini infor marki duku shagayan cos theta 1 cos theta 2 kudu wana any base cos theta 1 times at cos theta 2 ko dhaw wa cos theta 2 cos theta 1 ay ko dhawane I sin theta 2 many base I sin theta 2 cos theta 1 saas oo kala inta balaas ay ka jirta balaas iyo balaas ma tan isku dhaw balaas le baas I sin theta 1 cos theta 2 hadii ko dhaw ma baase I sin theta 1 cos theta 2 balaas iyo balaas ma dhil isku dhaw iyo no balaas leeyo I iyo I oo isku dhaw ma baas I square sin theta 1 ay ku dhawane sin theta 2 on limit eh sin theta 1 times sin theta 2 lan gibi yale nark man gibi yane hadii fadaana tan lama gaab soo bi korna yana saamalaha weelan ama isku gaawiyaan maadaama a plus b into a minus b in jarta meen quraan a square minus b square ilaan quraan a plus b into a minus b
melam furfuray a squared minus b squared nidaam ka sangaawyan mid ka soo noo a ka aragna ayni gijareen cos theta 2 square ana markii balaas la leey qaybta lamaad ay haysane oo minus eraan eelo a squared minus b squared minus eraan qaybta kale ay haysane sin theta 2 i sin theta 2 tan square saaran tan sin isku gaawyan markii haddii wal in isla nag ya isla biyan ama wal iska darma iska daraan wal factor fadow un soo biyan r1 over r2 le into yelana qaybta kore ay haysane cos theta 1 times cos theta 2 qaybta markii fiiri i square minus 1 digit minus 1 adii digit minus 1 kaas ay ku dhawaana qaybta dambe ee sin theta 1 sin theta 2 marka ma yaraane oo sin theta 1 sin theta 2 salan wal imaginary in is jn intay ni gijare markii balaas yaraane i sin theta 1 divided by i sin theta 2 alfaade inta wala waya isbeddel ama dhiyala qaybtan ku nigeeda alfaade inta balaas una qaadana minus inta afwan inta halyaan inta madu kana goday cos theta 1 cos theta 2 kodow cos theta 1 cos theta 2 sax waay inta marka meel ku faaday minus lug faaday inta minus a maadaama balaas oo minus kodow minus na galaas cos theta 1 i sin theta 2 kodow i sin theta 2 cos theta 1 sana galaas qaybtan dambe i sin theta 1 cos theta 2 kodowey i sin theta 1 cos theta 2 balaas ay minus na hadal isku dhaw intana saa soo kalmaynso i tung i all isku dhaw i square sin theta 1 sin theta 2 kodowey waa sin theta 1 times sin theta 2 lana hada marka aad iyo qaybtan meelane cos theta 1 cos theta 2 qaybtan markii imaginary maadaama ay jirt tan saa soo kal imaginary layo tan real ay markii i square ay ka bedelana minus 1 minus 1 hadii minus kodow balaas 1 balaas 1 ay kodow sin theta 1 sin theta 2 kodow meelane yen sin theta 1 times sin theta 2 salan markii qaybta kale oo imaginary-ga ah ayni ngiri balaas ama minus balaas ero i sin theta 1 cos theta 2 tan ingaat marka minus i sin theta 2 cos theta 1 saan soo biyaan lan qaybi man qaybiyaane cos square theta 2 adil square gare waa cos square theta 2 minus l lay i whole square gare minus 1 may i square maana tan i 3 square ka dhie sin tan ka dhie marka intu no minus tun haysana i square hadil square gare minus 1 minus 1 ka hadil minus kodow balaas 1 galaas balaas 1 sin square theta 2 kodow waa balaas sin square theta 2 tan sa baas kan ngin gir markay inta marka ma isweydiyaane wal factor ay weydiyaan tamay jirte cos a cos b balaas sin a sin b in jirte meelan soo biyay cos a cos b balaas sin a sin b iska lahay gaajada sideeda isweydiyaan waa cos a minus b la yidhi tagna sin a cos b minus cos a sin b tan ashar marsii kun wareen male yen iska lahaytay sin a minus b la yidhi sin a minus b iska la yidhi equal le tan meerane r1 lan geebi r2 tan markaas ku gaabiyaan cos a cos b balaas sin a sin b ay lahay cos a minus b oni la meelana booski a theta 1 ka bedelaan booski b na theta 2 ka bedelaan balaas i tun binaan ka nimbi tan ka fiiriyaan markaa sin a into cos theta 2 ay sin a cos b minus cos a sin b ay laayeen sin cos sin marka sin cos cos sin sin a cos b minus cos a sin b ay laay sin a minus b soo tee sin timis bedelan laakin cos is bedelan si ayda banaanka nimi marka hadii aan factor laan weydi si toos samayna gadaas ayda banaanka baas sin a cos theta 2 ay hadan geebi ay kin garaase sin a boos ku shaa theta 1 ka jirt cos b boos ku shaa
theta 2 ka jart minus plus hadan aan is geebay minus tan marka cos a mariisi cos a sin b amalo hadii ay lan geebi ay tiris la baheen ay ngiri cos theta 1 sin theta 2 hadii la soo duwaake marka factor kala aan samay lan geebi yallana aan yar loon baynay ka bedelaan waan ka bedelaan sawtay cos square theta 2 sin square theta 2 adoras baa inta garas identities ku ari jartay sin square x plus cos square x ay li jingayti waan ari jingayti aan yoon waan gaadlas wareer male equal lana r1 lan gibi r2 into lana cos theta ka shajaran theta 1 minus theta 2 plus i lay sin a cos b minus cos a sin b a lay sin a minus b as kalaayti boski a theta 1 y boski b inay kala sa marka theta 2 hadii in equation tilaara ama isu qaybinta tilaara sanagadaas r1 divided by r2 into cos theta 1 minus theta 2 plus i sin theta 1 minus theta 2 lay marka hadii bi division eto lamada absolute values ka inas geeyaan theta ka shajaran hadii laakiin multiplication eto lamada absolute values kisku dhawaana theta ka yoon iska daran marka meelaha ka khatame ay doing ka baan ku doonaa example iska insha Allah example iska garan example iska ay ku bilaawan multiplication multiplication ta ku bilaawan yow baan soo saasmo baan Mungkin itu dari dua yang kuat entah istimewa kurz. Example kau fikir nai. Example kau main nasi ay, lama terik aku ngan nasi. Kompleks number one, main high sana. Minus 12, balas 5 i. Complex number 2 qaybta lamaat ayna nasiyay minus 4 plus 3i minus 4 plus 3i haysana lam su'aalan loo fadaay ma yasaarane z1 times z2 absolute values kiyo yaa saaran saas oo kala argumentiska lamada tirka kan Z1 times Z2 asaram. Marka ugaaw hadii la ala multiplication eto ama isu biyaase lamada theta ka isku dhawaas argumentis kan iyo iska daraas argumentaha complex number ku koowad iyo argumentaha complex number ka lamaad lamaydo in is jeeyaan nidaamka san soo biyaan haye asaarnay marka kan kuuda ku marayaan kan kuuda absolute values jeey iyo ma saarnay argumentishay saaran absolute value si wanaan saarna absolute value of the complex number main gaalaanay zitan gaalmay ammayna la qiimagaas dhan ku bedelno minus 12 plus 5i marka gud galay tan minus ay complex number ku koowad kala maat ma saarnay lamada absolute values kiis ku dhufashiyo iyo argumentis ku wadartiyo hasku gaabnay markuu madora absolute value ku kan ku wada saaran r lana ama absolute value of complex number 1 ma ka saaranay the square root of x squared plus y squared equal le boski x ayni ka jara minus 12 square garayaan boski y ayni ka jara 5 tumeela maadid square garee bola fartiya faru shanadid square garee loo atay shaum iska dar marku bolidi sagal usar tumii sidu argumenti ga saaran tan minus ee tan balaas meele x no minus ku eta y no balaas ku nagadaas quadrant tiga lamaat meele limid haytay theta by minus alpha theta is equal by minus alpha may ka saaranay tan inverse of y of x theta is equal by minus tan inverse of y of x y in ki jare 5 x na in ki jare 12 theta is equal 1 minus tan inverse lana reading ha doordan shift tan
May I say 5 divided by 12. Many bay 0.39479. 3.14 minus yelena 0.394 479 equal le theta marka meedi jingata 2.74521 ta marka tan koowado qiimta lamaadan baan absolute value of complex number 2 ya saaran usin ma ka saarane x squared plus y squared or square rooted qiimta lamaadan baan x in ka jare minus 4 square garen y in 3 in ka jart equal le minus 4 was 16 3 na 9 na gadaas aan adil iska tar marka waa 20 iyo 20 shan na gadaas 20 shan adil ku saaro 5 absolute value guys theta la yinnam theta de fiir marka minus plus is the quadrant la maadlay y theta marka in jingata by minus alpha saak saaran by minus alpha meli kelaay tan inverse of y of x theta is equal by minus tan inverse of y of x in the place of y a ing jere 3 in the place of x no 4 a ing jere theta is equal by minus tan bedelana marka shift tan yelana shift tan 3 over 4 meaning bas 0.6435 0.6435 column city of Russian 0 I'll go to theta is equal to 3.14 minus 0.6 4350 so I'll call 2.4965 at the market meno la falaay intoon isku dhawna complex number 1 ku kood qiimishi isagu iyo kan lamaad absolute value of the complex number 1 n in bay 13 times sanana complex number kan lamaad u seen n in bay 5 waxa leenahay 13 times 5 is equal to 65 saas oo kale argument of complex number 1 ay ka daraane argument of complex number 2 kan kooti marka ma yanin bay 2.74521 balaasa lana 2.4965 hangas ka daran 2.74521 laka dari 2.4965 equal le bila yanin bay marka 5.24171 5.24171 yani mbati buku inti asari raja inshallah wa 5.24 hai sana aduti marka radian degree yang beda lah sangat radian y degree yang sana pas mati degree yang beda lah saya kodoh asa yang radian tan degree yang beda boleh sih itu lo sih kebaya kodoh das hakim bas itu saya kengu bas hati pada degree yang beda lah example kas mainan ku guruan example ku kalau deficient ya galan inshallah multiplication test deficient test say the guide the buru kadale buru fi is the example ko kalim buru fi gudu be the next example usin may le kan walbu ma hadi aryan walaan qon diyar si bes wala in skibiyan ko may nan si ay ibtu kuwat complex number 1 nan si all limit eh 4 into cos by over 2 balas i sin by over 2 waa complex number ku koobad isla ee layu kan lamaad complex number ka lamaad ay haysane 9 into cos by over 3 balas i sin by over 3 a so b self b in the ci complex number ku koobad cos 3 by over 4 balas i sin 3 by over 4 kan ibtu nga isin musir intu nga kejar saa so kala complex number kala maat usin may isin
2 into cos pi over 8 plus I sine pi over 8. Anu nisharsi. Su'aalan nomor 3. Mainan eray maybe diyaasi ama iraadiyaasi for the following basis of complex numbers jooga tiraku ka hadareeran obtain helal kari z1 is z2 and z2 z1 z1 z2 in iskiibi z2 z1 giibi z2 z1 giibsay z1 z2 giibi maana lamadi obo z2 is z1 in iskiibiyas z1 iyo z2 in iskiibiyas si jaran tikas lama jaro ku shagees in ka soo sugeebtu koowad hal to kale u sinin ku shagayayn aye fiirone markum koway ku mariyane z1 iyo z2 in iskiibiyan z1 may haysana qiibtan haysan z1 may in dooran mati walaan in iskiibiyo absolute values ka in iskiibiyan theta kan isha jaran aan islay bu bis theta ka isha jaran z1 divide by z2 may ka saaranay R6 theta 1 minus theta 2 saka saran equal lay lamad r in iskiibiyan r1 divide by r2 da wili bu r1 marka z1 r theta 1 ilaanta barbardhigas r cos theta 1 plus I sin theta 2 samal maana aye I sin theta 1 r tan boos kishay in gijare 4 z1 ta sheege r2 yen boos kishay in gijare 9 ay gijarta into ya la marka cos de cos theta 1 minus theta 2 theta 1 in gijar pi over 2 minus theta 2 na in gijaren pi over 3 balance I sin theta 1 minus sin minus theta 2 theta 1 wa pi over 2 theta 2 na in gadaasen pi over 3 equal le inta marka in gareey 4 over 9 into cos lana aan ilsiyum shuliya nagaday 62 ngi wa 3 3 by ko noy 3 by minus 63 ngi wi 2 2 by ko noy wa 2 by plus I sin and this one like that stand as so ka lay y 3 by minus 2 by divide by 67 kan san hiran all limit 4 over 9 into cos lana 3 by 2 by lo jar wa pi over 6 plus I sin pi over 6 marka adi theta 1 iyo theta 2 nus geebi sanagadaas kama ay qolol book 4 over 9 into cos pi over 6 plus I sin pi over 6 plus I sin pi over 6 saaso kale yana minus geebi yana z1 iyo z2 ay nus geebi yana z1 lang geebi z2 mek saarane r1 yamay langiibe r2 walay ibta kala wa cos theta 1 minus theta 2 plus I sin theta 1 minus theta 2 sak saarane bidulay markum ibta lamaado r1 inta mayni gijara 1 r2 maaysin 2 inta yala markay cos wa plus sin theta banana kar sayo korta shaya la korta sad bu gwelay theta 1 in gijare 3 by over 4 3 by over 4 minus theta 2 in gijare 10 by over 8 plus I sin ani ke bedelan 3 by over 4 minus by over 8 equal le 1 over 2 into cos aan ku shaqaysana markay afar siyet il siyem shu siyidu siyidu ati afar lang gibi lamu lamu 3 bay kodo wa 6 bay minus siyet siyidu gibi halu halki bay kodo ay bay nagadas balas I sin saas okan intana ilan in base 6 bay minus bay over 8 han ingir kan equal le 1 over 2 into kosalan 6 bay kujar wa 5 bay over 8 balas I sin 5 by over 8 san soo biyana marka natiijada saasana gadaas man gudwaan example kan ka dambay insha Allah waqtiga dheer ay ka ale example kan ka dambay yan gudwaan antii oo nan galay waanka kale oo demonstration ka
example kun gidan bay mayna nasiyay tirka kanana nasiyay oo eh complex number kis zy ayna nasiyay 3 plus 4 i langibi 5 minus 13 i ana nishalsi mayna nuwarsay marka find the modulus and arguments qiimaha sugan iyo argumentaha baa saaras waana complex number kana meen waraase boolar form gor write the complex number in boolar form complex number kana meen waraase boolar form goras waana inis qiibsiin ogaa iyo inis qiibsiin theta ka sala weelay argumentis kana theta ka sala weelay absolute values kana sala weelay lamada shay inteed ogaato marka wal meeri ka jaro kana way su'aal meeli ka sayi tirka kana 3 plus 4 i over 5 minus 12 i ibta si aysat madku wad ibta kal meeli ka yaray find the modulus oo may way diyaas qiimo ku sugnaa way diyaas saaso kal argument igna way diyaas madaas ku baad yamayn quraase markum boolar form quraan boolar form yan quraan marku ogaaw madi uu roogna deficient uu roogna lamada r lamada absolute values ku wala niskiibiya madu koowad argumentis kana wala shaajare han laybu goona goona way diyan tan kootin goona way diyan tan lama aad goona way diyan horta absolute value ga saaradan oo z ama r ta eh meena la a plus bi x square plus y square la ka saaray booski x 3 ani ka jirt 3 squared booski y 4 r is equal 3 adil square garay 9y plus 4 square garay 16 adil iska dar marka inaga daas 25 adil ku saaruna 5 tan argumentisha 5 haysada absolute value ga saare tan plus absolute value ga haysada 5 argumentiga saare tan plus quadrant 1 way marka theta inimada ay tahay alpha alpha ma ka saarane shift tan inverse of y of x theta is equal tan inverse of boski y in ki jare 4 boski x na in ki jare 3 marka meelana reading ha dooradaan madu koowad shift tan meelana 4 over 3 4 over 3 tan san giran wa 0.927 tan san haysana taas oo kala qaybta lamaadaha saaran absolute value is x square plus y square x 5 5 sana balaas la leey y in any gijareen to me is the domain is r is equal 5 adil square garay waa 25 main setting square garay main gadaas boolidi sagaan aan ka dardaan markum is qabta 525 plus 169 adina nis j wa main siyaasen 194 ilaa gibtan lamaado 5 iyo main starting a shalaysana ama 12y 13 way afwan inta 12 inta nisa soo kala 12y square sar adil square marka bola fartay faru adil iska daran may baase boolidi sagaal kusaan mar kuntu miisa duu absolute value guys theta la saare balaas ta marka real bar taga balaas imaginary minus belex balaas ku eto y ni ku eto minus wa quadrant 4 marka quadrant 4 theta ina mad ay tahay minus alpha theta ay ka saarna minus alpha ay ka laane minus tan inverse of y of x theta is equal minus tan inverse of in the place of y any ka jare 12 in the place of x ay ka jare 5 theta is equal minus lla shift tan yaraana marka ay doordaan 12 divided by 5 close bracket wa 1.176 yaa isin 600 absolute values ka marka hadii lamada tirka kan in iska ibsiin z1 divided by z2 meela ka saaray lambda absolute values ku wala niska ibi ay r1 divided by r2 salaak saaray theta kan wala shajaray r1 oo absolute value ku ti ay haysadeen 5 haysada r2 na ay haysadeen 13 isu qaybinta saaso lambda absolute value ga hadda shajara lambda argument iska leh argument ee complex number ku koobad
hadii ku jira argumenta complex number kalamaat may dhayn argumenta complex number ku koobad may helnay 0.927 may nisalay argumenta complex number kalamaat u siinay helnay may 0.176 equal leh 0.927 minus the minus ko loo balas y 1.176 hanga iska daraana markii 0.927 balas la leey 1.176 on the siyaasa 2.103 marka waa kay geemagaas 2.103 haysana hada markan isu gaabinta weydiyaan bowler form adam on corner nari bowler form ku meel ka saay r cos theta plus i sin theta sarq falay r helni absolute values q lama yoo madan han iskeebi man in bayn 5/6 5/13 haysana shan loo sig tumisid boski r2 cosalana theta ma helni ibtan ashaq wa 1.1033 plus i sin 2.1033 sana gadaas markii iskabta absolute values key oo theta ka madal aska dar lamadaba nidaamkas amal yaan soo biyan markii meelas ku qotame jabtarka iyo maalin sidaysan jaran wabillahi tawfiq wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا اهلا وسهلا صحبة كنتم واهلا ولنقل للجهل مهلا ذاك حفل الناجحين ذاك حفل الناجحين ألف مليون مبارك ربنا زدهم وبارك كلكم في المجد شارك نعم أجر العاملين نعم أجر العاملين.